horta marka koowaad heshiiskii ka dhacay magaalada caasimadda ee Addis ee dalkaasi Ethiopia ee ku dhex maray labada madaxweyne Abiy Ahmed oo ka socday dhankaasi Ethiopia iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma ahayn kaliya mid ku saabsan 20 km ee badda ah waxaa jiray heshiisyo dhowr ah oo ay galeen labada madaxweyne heshiisyadaasi oo aan ahayn heshiisyo rasmi ah laakiinse marka koowaad is-afgaradka waxaa ku xiga in 30 maalin kadib lasugu soo noqon doono oo heshiiska rasmiga ah waxa weeyaan dhici doono heshiiskaas rasmiga ah haddii aynu dul istaagno 20 km keliya ma ahan oo badda ah waxaa jirtay dhanka Somaliland faa'iidooyin badan oo ay waxa weeyaan iyaga dhankaas ugu jirta oo ay kow ka tahay in tababaro caalami ah loo siin doono ciidankooda in waxa weeyaan Ethiopia ay ballan qaaday inay noqon doonto waddankii ugu horeeyay ee 32 sano kadib Somaliland ictiraaf siin doona ama aqoonsan doona walow iyadu keligeedayna gacanta ugu haynin ictiraafka haddana codkeeda waxa weeyaan ay ku taageeri doonto dhammaan wadamada kalena albaabada ay la garaaci doonto waa sida uu hadalka u dhigay waxa weeyaan madaxda Ethiopia ay hadalka u dhigeen dhanka kale weli lama cayimin ama lama go'aamin in berbera ay tahay 20 km inay tahay dhammaan badaha Somaliland meel ay ka tahay ilaa hadda lama garanayo marka heshiiskaas la saxeeyay ayaa la cadeyn doona haddii ilaahay ka dhigo xataa lama cadeynin inay hal goob tahay 20 km waxaa laga yaabaa xataa inay dhacdo inay meelo kala duwan ay waxa weeyaan 20 km loo kala qaybin doono dhanka Somaliland iyadana barnaamijyo ay u arkaan faa'iido ayaa ugu jira oo ay kow ka tahay in waxa weeyaan ictiraafka 32 sano ay raadinaysay ay waxa weeyaan ay helayaan qodobka labaad oo ah inay heshiis waxa weeyaan sheer ah ay ku yeelan doonaan diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah diyaaradda ugu caalamisan Afrika sidoo kale waxa ay faa'iido ka heli doonaan Ethiopia oo u tababari doonta ciidamada haddaan hal qodob kale oo bulshada Soomaaliyeena ku baraarugsanayn aan dul istaago heshiiskan ma aha mid u dhexeeya qura Somaliland iyo Ethiopia waxaa jira wadamo dabada ka riixaya heshiiskan oo ugu horeeya Mareykanka Ingiriiska iyo Imaaraadka sida aan ku hayo xogo waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliland wuxuu safar ugu bixi doonaa bisha soo socota haddii Ilaahay ka dhigo dalka Mareykanka oo isagana uu la saxeexan doono heshiisyo la mid ah heshiisyadan ay maanta ay galeen marka aynu eegno Soomaaliland go'aanka ay qaadatay ee ah inay u bareedho khatarta Soomaaliland 32 sano ay waxay raadinaysay ictiraaf waxayna ka raadinaysay hal waddo oo ah inay Soomaaliya ka hesho seynu ka warqabno toddobaadka lasoo dhaafay waxa ayn kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliland dalka Jabuuti bay ku kulmeen madaxda Soomaaliya warqadii ay wadeen ama heshiiskii iyaga dhankooda ka socday ayaa u cuntami waayay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi taasaana keentay inuu go'aankaas degdega ah ku qaato inuu si degdeg ah wadadaas wada aan ahayn ugu raadiyo ictiraafka Soomaaliland aniga fikirkaygana waxaan u arkaa 100% in Soomaaliland faa'iido buuxda ay ugu jirto inay heshiiskaasi gasho sababtoo ah faa'iidooyinka ay helayso iyo faa'iidooyinka ay Ethiopia helayso marka la isdhinac dhigo haddii si rasmiya loo hirgeliyo waxaan u arkaa inay tahay heshiisyo maasha allah waxa weeyaan dhaxalgal ah adduunkana khatarta marka aad qaadatid ayuunbaad faa'iido helaysa 32 sano Soomaaliland hal qodob bay ilaalinaysa oo nabadda ah nabadda oo aad ku taagnaato oo aadan wax soo saar la imanin wadamada ictiraafka raadinaysa Taiwan oo kale waxa ay adduunka ka iibgeysaa waxyaalo badan oo waxa weeyaan adduunku u kula macaamiltamo Soomaaliland xoolo iyo waxa weeyaan beero unbay ay haysa xoolaha iyo beerahuna iyaga xitaa kuma filna marka laga yimaado inay cid kale ka iibgeyso marka waa in lala yimaadaa waji ka duwan wajigaasi marka wajigan inay la yimaadaanhadiiaanuniyo kaa dhex galo waxaa sheegtay heshiiskan uu taariikhi yahay mas leedahay aqoonsi yar oo Soomaaliland ku bedelo Ethiopia tarawan inaan aqoonsanana waxa lagu bedelan karaa dhul iyo bad horta walaalkayo aqoonsigu dhammaan dadka kale wuu la yaryahay marka Soomaaliland laga yimaado aqoonsiga Soomaaliland waa waxa ay ku tanaadaysay 32 sano ay ku tanaadaysay heshiiska in wadan heshiis lala galo macnaheedu maahan oo laga kireeyo bad macnaheedu maaha in la siiyey in laga kireeyo waqti alaale waqtiga ay doonto Soomaaliland way ka laaban kartaa oo baarlamaanka Soomaaliland ayaa sharciyad u leh inay heshiiskaasi haddii uu hirgeli waayo uu ka laabto sida aad ka warqabo 2013-14 heshiisyadii DP World ay wada galayeen iyo Soomaaliland 17 aan idhaahdo ay wada galayeen DP World iyo waxa weeye Imaaraadka iyo Ethiopia. Ethiopia waxay ku leedahay heshiis 10% iyo 19% ah. Hase ahaatee markii shuruudii buuxin weyday Soomaaliland waxay kala laabatay heshiiskaasi. Sidaas si leeg hadii Ethiopia ay heshiisyada ay ballan qaaday ay filin weydo waxa lagala laabanayaa heshiiskaasi. marka ma ahan macnaheedu in Soomaaliland ay siisay badii ama ay ka iibisay sida dadka laga dhaadhiciyay laakiin waa wax laga kireeyay adduunka dhanna waa waxay ku macaamilaan haddii talabada dhacda Soomaaliland ay rajaynayso oo ay Ethiopia aqoonsato Soomaaliland way tahay dalbatin Soomaaliland waxay soo kordhinaysaa walaalo waxay soo kordhinaysaa horta albaab u furmay wadada yarna wadada weyn bay ku ridaa
Soomaaliland markii koobaad ee wadan adduunka ka mid ah oo ixtiraafo waxay u sahlaysaa Soomaaliland sida aan xogagaal ku hayo waxa jira wadamo badan oo ku xiray in Soomaaliland hadii ay wadan ka mid ah adduunka uu ixtiraafo inay iyaguna ixtiraafi doonaan laakiin aanay noqonayn wadanka koobaad marka hadii wadadii koobaad ay helaan waxaan aaminsanahay hadda xalay toole madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa jira kulamo qarsoodiya oo la galay 15 wadan oo ka mid ah wadamada Afrika wakiiladooda ku sugan dalkaas Ethiopia xarunta midowga Afrika ee ku taala caasimadda Addis Ababa wadamadaasi oo ay ku jiraan wadanka South Africa Guinea Bissau iyo wadamo kale oo aad u tiro badan hadii Soomaaliland Ethiopia ay ixtiraafto waxa ku soo xig doona hadii Ilaahay ka dhigo wadamada Imaaraadka Ingiriiska Mareykanka iyo wadamo badan oo Afrika oo wadamadan soo carbaabay ay ku jiraan marka wado qurux badan oo u bilaabmata bay noqon kartaa fikirkayga